galabnimo wanaagsan dhammaantiinba kuna soo dhawaada barnaamij dood aqooneed ah oo idin soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo ka shaqeysa hay'adda UNSOM. barnaamijka waxaa maanta aan ugu talagalay in aan ku xusno maalinka caalamiga ah xuquuqda aadanaha waxaana uu noqon doonaa barnaamijkeena galabta dood aqoon isweydaarsi ah oo aan iska weydiin doono xaaladda xuquuqul insaanka dalkeena Soomaaliya si guud caalamka gaar ahaanna dowlad goboleedka Jubbaland ku sugannahay. barnaamijkana laba qaybood ayuu noqon doonaa oo qaybta koowaad aan su'aalo ku weydiin doono martida barnaamijka ila fadhida hortiina, qaybta labaadna aan idin soo wareejin doono si aad idinkaba su'aalo ama talooyin ama fikrado idinka guuxaya aad ugu kordhisaan barnaamijka ama su'aalo aad u weydiisaan martida barnaamijkeena. barnaamijka aan si toos ah ugu galaynaa waxaan ugu horeyn rabaa inaan soo dhaweeyo martida ila fadhida halkan oo uu horeeyo gacanteeda bidixna midigna uu fadhiyo Ustaad Cabdullaahi Cabdiqaadir Qaanuuni oo ah sharci yaqaan iyo sidoo kale Ustaad Cabdiwahaab Mawlid Siraad oo isaguna sidoo kale sharci yaqaan arrimaha xuquuqda aadanaha aan galabta wax ka weydiin doono. idinka oo ka soo qaybgalayaasha iyo daawadayaasha nagala socda guryahooda iyagoo joogana si gaar ah anagana halkan uga mahad celinayna. waxa barnaamijkeena aan ugu horeyn rabnaa in aan isweydiino muhiimadda ay ku fadhido xuska xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale taariikh kooban oo ku saabsan u dabaaldega maalinkan xuquuqda aadanaha oo aan rabo in aan ku bilaabo Ustaad Cabdullaahi Cabdiqaadir ku soo dhawow in yarna inooga bidhaami barnaamijka. waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha haweenka iyo qoyska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo UNSOM oo maanta iska kaashanaya barnaamijkan aad boorka ku aragtaan ku saabsan xusidda maalinta loo yaqaano International Human Rights Day ama maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka. laba shayba waa muhiim. horta maalintan maxay ku timid iyo xuquuqul insaan laftirkiisu maxay yihiin iyo taariikhdiisii. haddaan soo koobo inoo waqti ka faa'iideysanayna taariikhda December 10keeda sanad kasta waxaa la xusaa maalinta loo yaqaano International Day of Human Rights, maalinta caalamiga ah xuquuqul insaanka, al-yawm al-caalami li-xuquuqul insaan. sababta loo xusayna waxay ahayd qaramada midoobay golaha guud General Assembly-ga waxa loo yaqaano ayaa wuxuu ansixiyay waxa weeye Universal Declaration of Human Rights, al-i'laan al-caalami li-xuquuqul insaan, waxa loo yaqaano i'laanka caalamiga ah xuquuqul insaanka ayuu wuxuu ansixiyay 10kii bishii December 1948. heshiiskaas oo dawladaha adduunka oo dhan ay isku waafaqeen wuxuu ka hadlayay waa xuquuqda uu bini aadanku leeyahay maxay yihiin. wuxuu ka kooban yahay preamble ama dibaaja waxa loo yaqaano hordhac iyo 30 qodob, 30 article ayuu ka kooban yahay UDR-ka. waxa uu muhiimsan uu ka hadlaya waa xuquuqda uu qofku ku leeyahay adduunkan aan joogno, hadday tahay xuquuqdaas kuwa siyaasiya, hadday tahay kuwa dhaqaale, hadday tahay kuwa bulsho, haddii ay tahay kuwa socialka loo yaqaano. xuquuqdaas oo dhammaystiran ayuu ka hadlooda badan oo dawladaha adduunku ay ka wada doodeen weeyaan dhammaantiis ay in badan ka soo wada hadleen. dawlado fara badan oo waxa weeye adduunka oo dhan oo islaam iyo dawlad kasta isku jiraan ay ka wada hadleen. ugu dambeynna 1948 markii UN-ka la sameeyay kadib ayaa heshiiskaas lagu dhawaaqay. heshiiskaas marka badanaa wuxuu ka hadlaa waa xuquuqul insaanka iyo qiimihiisa. sidaan ognahay bini aadanku Ilaahay subxaanahu wa ta'ala abuurku abuurayba xuquuq buu siiyay. walaqad karramnaa bani aadama buu Ilaahay subxaanahu wa ta'ala quraankeena ku sheegay. de laga soo bilaabo bini aadanka jiridiisiiba Ilaahay wuxuu sameeyay xuquuq aasaasi ah uu qofku leeyahay oo laga qaadi karin baa jira. qofku xaq wuxuu leeyahay deegaan buu xaq u leeyahay, dasaatiir sharciyadu ogol yihiin international conventionska ama waxa loo yaqaan heshiisyada caalamiga ah diimuhu ogol yihiin, diinteena islaamku ay ka tahay. dhammaan waxay siinayaan qofka xuquuq aasaasi ah, xuquuqdaas oo aan laga qaadi karin. haddii state-ka uu joogo ama dawladda uu joogo ay isku daydo qofka xuquuqdaas oo aynu ka hadli doono marka aynu ku gaarno insha Allah dastuurka Soomaaliya iyo kan Jubbaland xuquuqda waxay ka dhaheen haddii qofku xataa state-ka Jubbaland for example uu joogo kale uu waayo wuxuu xaq u leeyahay inuu heer federaal tago ilaa heer waxa weeye uu tago waxa weeye UN iyo kasi sareeyaba. xuquuqdaas qofka laga ma qaadi karo. xuquuq siyaasadeed baa jira, qofku inuu wax dooran karo in la dooran karo.
qofku inuu nolosha waxa weeye noolaanshaha noloshaada caadiga cid ku diidi karta male inaad noolaato inaad adiga de ku xadgudubta mooyee noloshaada caadiga cid ku xadgudub karta male propertygaaga ama waxyaabaha aad nolosha aad leedahay adiga khaas ku ah cid ku xadgudub karta male waxaas oo dhan waxaanu ka hadli doonaa markaan gudaha galno laakiin shayga ugu muhiimsan 10 December sanad kasta waxa la xusaa maalinta caalamiga ah ee xuquuqul insaanka mid loo yaqaan aad buu mahadsantihiin aad buu mahadsan yahay Ustaad Cabdullaahi waxaan rabaa in aan ku weydiiyo Cabdi Wahab in aad inoo faahfaahayso bal ugu horreyn intaan barnaamijkan si guda gelin muhiimadda ay leedahay in la xuso maalinkan mar walba waxa laga yaabaa in lagu celceliyo xuquuqda aadanaha wuxuu Ustaad Qaanuuni ka dhawaajiyay in ay yihiin xuquuq aysan ruuxa cidna ka qaadi karin haddii ay sidaa yihiin maxaa loogu celcelinayaa xaggee naga maqan yihiin muhiimadda in maalinkan la xusana maxay tahay bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay ma mahad iska leh xuquuqul insaanka horta waa mowduuc guda weyn oo muxuu ahaa si khaasan haddaan u fiirino maalinkan 10 December ee loo asteeyay inay noqoto maalinka xuquuqul insaanka ah ee International Day Human Rights Watch ay noqoto maalinka caalamiga ay noqoto maalinkaas waa maalinka heshiiska xilligii dagaalkii labaad ee adduunka ku baaba'ay ee dhibaatada badan ee heshiisyadii la qoray la ilaamiyay bay ahayd ee lagu dhawaaqay marka maadaama sidaa ahayd oo maalinkaas dagaalkii labaad ee adduunka laga soo baxay 40 muxuu ahaa 5tii heshiisyadii oo dagaalka dhamaaday heshiisyadii la gaaray ee adduunku gaaray maalinkii la ilaamiyay bay ahayd marka sidaa darteed baa maalinkaas ay UN2 iyo muxuu ahaa golaha madowga midoobeen ay u asteeyeen inay noqoto maalinka loo dabaaldego xuquuqul insaanka marka si guud hadaynu maalinka qurmeyn maalin walba xuquuqul insaanka la ilaaliyo waa shay daruuri ah laakiin maalinkan baa uu loo dabaaldegeeda ah laakiin waxa loo dajiyay muxuu ahaa diinteena iyo heshiisyada caalamiga ah iyo akhlaaqiyadka u dajiyeen in muxuu ahaa mar walba xuquuqul insaanka la ilaaliyo hadii la joogo muxuu ahaa meel kastoo la jooga in la ilaaliyo yay u degan tahay oo soddonka qodob ee maalinka lagu dhawaaqay ee baaqa caalamiga loo yaqaano waxay muxuu cadeynaysaa qofka xuquuqdii uu lahaa haday tahay xuquuq muxuu ahaa dhaqan haday xuquuq siyaasi ah noqotay haday noqoto xuquuq muxuu ahaa fardi ah iyo qofka haday noqoto xuquuqda ijtimaaciga ah haday noqoto xuquuqda muxuu ahaa dhaqaalaha haday noqoto xuquuqda talaqul ama movement waxyaalaha yacnaha qofku meel tago haday xuquuqda noqoto inuu wax mulkiyo yacnaha qofkii xuquuqda uu lahaa oo kale oo dhan bay yacadeynaysaa marka sidaa darteed si qofku u ogaado ayay maalinka ay u astayso loogu dabaaldego oo maalinkaas loo ogaado ayay yaa loo asteeyay maalinkaas darteed marka muhiimadda ay leedahay in maalinka dadkii la ogeysiiyo lagu baraarujiyo wixii la sii wado oo maalinka lagu koobin la sii wado mar walba la ilaaliyo mujtamaciina arrintaas la ogeysiyo oo si ay dadka ay u bartaan iyo muhiimadaheeda ayaa ka mid ah maalinkan waatahay aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin waxaan idin xusinayaa in mikrofoonka uu furan yahay oo qodob aan ka gudubnay ama aan horey usoo sheegnay haddii cid wax ku daraysa ay jirto ay noo furan yahay mikrofoonka in aad ku dari kartaan sidoo kale waxaan idin xusinaynaa in aan idiin soo wareejin doono kasoo qaybgalayaasha su'aalaha qaybta xiga ama afkaarta wixii idinka soo dhexbaxdoodeena inaad sii diyaarsataan si markaan idinku nimaano aad inoola wadaagtaan waxaan rabaa Ustaad Cabdullaahi wixii aad ku laabanayso waan kuu daynaa inaad aan isdul taagno sanadkan maalinka caalamiga xuquuqul insaanka xuskiisa sanad walba waxaan ognahay inuu yeesho theme ama halku dhig ama wax diiradda lagu saaro bal sanadkan waxaan rabnaa halku dhigiisa iyo wax diiradda lagu saarayo waxa uu yahay inaad inoo sharaxdo sanadkan 2021 waxaa la isla qaatay in theme ama halku dhig ama shacaar looga dhigo waxa loo yaqaan equality almusaawaat sinaanta isagoo laga soo qaatay qodobka koobaad Universal Declaration of Human Rights al-i'laan al-caalami li-xuquuq al-insaan qodobkiisa koobaad oo dhahaya bini aadanka oo dhan waxa la dhalay iyagoo free ah madax bannaan siman waxa weeye sharafta iyo xuquuqda bini aadanku sameeyay macnaha dhammaan bini aadanka waxa weeye kalarku doono ha yaasho waxa weeye genderku noocu doono ha ahaado dhammaantii sharaftana uu ka siman yahay xuquuqdana uu ka siman yahay qodobkaas ugu horeeya waa sidoo kale laftirkeenu waad garanaysaan maqooladii caanka ahayd ama tastacbadtum an-naas waqad waladathum ummahatuhum ahraara goorma dadka guumaysateen iyadoo hooyooyinkood ay dhaleen xor qof isagoo adoon la dhalay adduunka ma jiro qofkaas isagoo xor u dhashay sharaf la ayuu dhashay bini aadanka marka dhammaantii wuu siman yahay waxa weeye aayadda quraanka waxay ahayd
وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إلهي سبحانه وتعالى أتسا على كعبسي لوك الديريها لكن كلر لوك لما ديرا كاتيجوري قفك وبرشده uga jirana ama class kale lagu ma kala dheera marka sanadka waxa la qaatay bini'aadamku inuu sameeyahay maadaama dood fara badan oo adduunka wada ogtihiin dadka madowga ah muslimiintu dhibaato badan oo la kulmaan adduunka hadda aan joogno dadka madowga dhibaato badan oo la kulmaan iyo qof kasta oo ka kala duwan bulshada uu ku dhex jiro dhibaato lagu sameeyo caruurta haweenka haday noqoto dad fara badan saa lagu waxay sanadka waxa la qaatay waxa loo yaqaan equality ama sinaanta dadku inay sameeyeen waana qodobka koobaad barnaamijkan ama al-Iclaan al-Caalami lil-Xuquuq al-Insaan oo aynu maanta u dabaaldegayno 10 December sanad kasta loogu talagalay in la xuso waxaan ku darayaa Cabdiwahaab soo sheegay 10 December waa xusitaan macnaheedu halka maalin ba xuquuq insaanka ma aha inta kale waa laga tagaa 8 Maarch waxa la yiraahdaa haweenku halka maalin kaliya male macnaa shayga markii la leeyahay maalin baa la xusayaa waa maalintaas in la xusuusiyo laga doodihii la sameeyo ee xuquuq insaanka iyo human rights-ka waa wax maalin kasta jira oo qof kasta la rabo inuu ixtiraam naftaada hadii aad rabto inaad u badbaado xaq aad hesho waxay ku xiran tahay qofka kale xaqiisa inaad ilaaliso adi xaqaaga waxa la ilaalinayaa markaad qof kale xaqiisa ilaaliso markaad xaqa qof kale ilaaliso kaagiina adigana wuu ilaalsamaya aad baad u mahadsan tahay waxaan rabnaa Ustaad Cabdiwahaab inaad nala wadaagto xuquuqdan aadanaha aan dhowr jeer ama carab ku dhufanay ama ka soo hadlaynaba waxay yihiin xuquuqda ku noogu dhigan dastuurka ha noqdo mid federaal ama ka dawlad goboleedka بسم الله الرحمن الرحيم أرتو حقوق الإنسان هو يرتدي بالنقطة أنا مراحل بصومر أدوك أنا أحلى عصور الوسطى عصور القديمة عصرية دي هراء يا عصور الوسطى عصري طم دحاء يا عصري حديث كا يو صومري مر والبوع عصري كستو اللي تشوجو حقوق الإنسان بولها هي مرحلة تدورونه فيلم مسمية مرحلة بولها حل قال اللي تشوجو هدي أي نوف الله ونا حضارته هراء يدك سو نولادين يا حقوق الإنسان كسي لو إلى هي هذا محوها حضارة دي حضارة مصرية هراء قديمة في فرعونين تي حيلها هايين قام يكون عليها حقوق الإنسان يمحوها جار كذا يلا هايين حضارتي هندية كله يونانيين نمكن لو غريك أها حضارتها صنع وحيل هاي كل وحيل قابل إلى بركة حقوق الإنسان وشيء تاريخه وسوتشري هذا نوش أفيرنا قاب حضارته أي هايين يهتم أفيرنا قاب كين دين الإسلام كأي نوش يكتب معها إن نقوى حقوق الإنسان دين تألل سواء كستوهرتا حقوق الإنسان كي مواثيق ذن يجزر عليه القري دين تأصله بخصوص دينتين waxay noo sheegtay xilliga qasawaadka ee duulimaadiyadii nabigeena kaleey sallallahu alayhi wasallam hay in muxuu ahaa leeyli yaan haweenka la dilin ciyaalka la dilin geel la gooynin hanaha in la ilaaliyo muxuu ahaa meelaha muxuu ahaa wax lagu caabido hadgaalada iyo saamkaba in loo daayo oo min la weecanin laga gubin hadgaalada meeshooda yacnaha in muxuu ahaa xuquuqaanka dhaawac tirin ya xuquuqaanku markaa la taariikhda Soomaaliya marka wuxuu hormaray xilliga casri xadiiska la gaaray ee la qoray heshiisyada la qoray ee wadan walba muxuu heshiis qoray heshiis lagu mideysay yahay adduunka dhaxeeya iyo mid wadan aba la qorayba xilligaas markuu uu hormar sameeyay marka xilliga hadii uu soo gaarno heshiisyadeena inoo qoran heshiiska bulsho dastuurka ka Jubbaland ama ka federaalka ah labaduba waxay qeexayaan xuquuqul insaanka muxuu xaq u leeyahay qofku oo hadii maxay noqdo xuquuq siyaasiya xuquuq ijtimaaciya xuquuq muxuu ahaa iqtisaadiya oo dhaqaalaha ah yacnaha iyo labaduba cadeeyeen حتى حقوق محوها قفك محوها الحرة حقوق محوها حق لون ولها أفر لا تسع كبر إنه محكمة الآن شو الله قبلها مركا لو حصل لنا وحاء عدية تستورك مركا محوها تستور كونه وإلى ليها كوباد حقوق الإنسان محوها آدمه ويان تستورك جبل هاتين نقطة يكفدر لك هاتين نقطة با لبضن ويسوافسيهين مركا كفدر لك يكون ملجار ولي محوها كان كفدر لك وما ما يستروه كملجار لكن كملجار مديس كمان نينو wax ka dhiman yahay oo xuquuqaanka muxuu aqaan xuquuqaanka qaateen waqti xuquuqda dumarka xuquuqda caruurta xuquuqda dadka waaweyn xuquuqda qofka muxuu ahaa muuftiga tanaqulka uu sameeyo xuquuqda xaq u leedahay gacsato marka xuquuqaanku wuxuu kamid yahay waxyaalaha aan la iska dhaxlin walaahi baa qof walba siiyay waxyaalaha la iibsan kari way oo muxuu iib lagu hel waa wax rabaa ilaahay dadka qof walba siiyay qof walba marka muxuu ahaa xadiiskii hadaan ku noqono rasuulka
رسولنا عليه الصلاة والسلام يقولي محوها لا فضل بين عجيب عربيين معناها قف فضل إلا بتقول الله مويه وحقوقسان يعني الدين تقول كذا شيء كله محوها كل يحدثك كلامها تذكر لما أنت محوها إلهي بين أبوري هذا الوقت كأهاتين مرك كل يوم سبنتين ومحوها بدتكو حبنا بحق يوليهاي مرك حقوق الإنسانكو وشيء كذوين أو نكستقلا ويا حقوقسانكو wata aad baad u maadsantahay Ustaad Cabdallah hadii aan isla su'aasha si kale aan kugu dhigo ama dhinac kale aan ka eegno dalkeena Soomaaliya wuxuu ka mid yahay dabcan dalalka xubnaha ka ah qaramada midoobay sida hore uga dhawaajisana baaqa caalamiga ah xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay soo saartay waxa uu xadidayaa ama uu dabrayaa dhammaan dalalka xubnaha ka ah qaramada midoobay haddii aan dib aan u eegno ama dib aan uga soo laaban doona aan raahdo dhaqangelintooda iyo mataqaanaa sida loogu dhaqmo dalkeena markaan joogno waxaan rabaa in aad in yar inoo iftiimiso dastuurka u qoran dalkeena ama dastuurka u qoran dalkeena ha noqdaan heer dawlad goboleed ama heer federaal maxay ka qeexayaan xuquuqda aadanaha ku qoran baaqa caalamiga xuquuqda aadanaha aad buu mahadsan tahay sida uu qareen Cabdiwahaab sheegay dastuurka Soomaaliya iyo kan Jubbaland ba waxay si faahfaahsan uga hadlayaan xuquuqda bini'aadamka iyo xaqa uu qofka muwaadinka u leeyahay tusaale ahaan dastuurka Soomaaliya cutubkiisa labaad oo dhan wuxuu ka hadlayaa jabtarto oo dhan wuxuu ka hadlayaa xuquuqda uu qofka muwaadinku leeyahay ka hadlay xuquuqul insaanka waxa loo yaqaan laga soo bilaabo qodobka 10aad ilaa qodobka 41aad waa ka badan 32 qodob ayuu wuxuu uga hadlayaa kaliya xuquuqda uu waxa weeye xuquuqul insaanka waxa loo yaqaan qofka muwaadinku leeyahay xuquuqdaas aad bay u tira badan yihiin oo 32 xaq bay noqonayaan hadii mid loo sii kala waxay ama qaar ku isku dhex jiraan tusaale ahaan hadii aan qaar tusaale soo qaadano qodobka 10aad kale wuxuu ka hadlayaa karaamada iyo aadanaha bini'aadanku karaamada uu leeyahay sinaanta say u siman yihiin waxa weeye dhaqangelinta xuquuqda asaasiga xaqa nolosha uu qofku leeyahay adoonsiga waxa weeye iyo ku shaqaysiga qasabka ah xorriyadka iyo waxa weeye nabadgelyada qofnimada xorriyada waxa weeye kamid noqoshada qofku inuu kamid noqdo ama xisbi kamid noqdo ama urur aan ahdaafta dawladnimada dhibaynin uu kamid noqdo ra'yiga iyo afkaarta qofku inuu xor u leeyahay inaan lagu qasbi karin hal ra'yi ayuu dastuurku laftirkiisu qeexayaa hoyga xurmada hoy qofku hoygiisa xurm u leeyahay xataa hadii qofku uu eedeysana yahay waxa laga yaabaa marar badan waxaan isku dhex qaladnaa sida uu Cabdiwahaab sheegay qofku dambiile wuxuu noqdaa the person is innocent until proven guilty qofku al-insan waxa uu al-muttaham bari hatta tathbuta idaanatu qofku ma noqonayo dambiile ilaa lagu soo qabto shayga marar badan Soomaalida waxa laga yaabaa qof hebel waa in la yiraahdo ama warbaahinta ka maqashaan warbaahinta way nala joogaan waxa weeye dambiilayaal maanta ay la qabtay boolisku qabtaan boolisku dambiilayaal ma qabtaan eedeysanayaal bay qabtaan qofku wuxuu dambiile noqonayaa markii maxkamad inta la geeyo ay maxkamadda ku cadayso saadaraadad xurmada hoyga kale waxa kamida hadii boolisku uu ku soo dacweynayo maxkamadda laga soo dacweeyo oo waraaqdii lagu soo dhiibay ama gaarsiiyay maxkamadda ama booliski hoyga aad degantahay boolisku xaq u malay inay soo weeraraan unless in aad waxyaabo sharci darra sida daraagiskii mukhadaraadkii ama hub lagu cadeeyay inaad meesha ku haysato oo la soo gala mooyee laakiin xaq waxay ahayd in banaanka lagu istaago lagu yiraahdo maxkamadda ayaa maalin heblaaye ku rabta laakiin sida inaga had Soomaalida naqaan laba qof baadeen waxay kala qaadanayaan $10 boolis buu soo siinay $5 qofkii gurigiisa ka dhex fadhiya qolkiisii laga soo jeebeeyay kaasi waa xadgudub weyn oo ninka shakhsiga labada qof ee sameeyay lagu maxkamadayn karo laftirkeeda oo ku xadgudubka qofka xuquuqdiisa iyo xurmada hoygiisa uu leeyahay deegaanka qofka kamida xurmadiisa deegaankiisa Soomaalidu badanaa waxay sameeyaan Ilaahay Quraankan wuxuu ku yiri wala taziru waziratun wizra ukhra qofba waxa laga yaabaa in wax lagu eedeeyo gurigiisa iyo hantidiisa baa la dhici looma laha xaq qofkii isaga kaliya loo leeyahay ama qaraabadiisiiba waxa Soomaalida aan aanada u naqaano qofka dambiga hal qof baa gala ama cidii sameysay baa gasha laakiin qaraabanimo iyo waxa way qoysnimo laguma galo daryeelka qoyska kamida oo xaq loogu leeyahay family oo kale
in waxa weeye la isdaryeelo ninka faamiligiisa uu daryeelo gabadhii sidoo kale sameeyay carruurta xuquuq bay ku leeyihiin waalidkood mas'uuliyad waxbarashadii laftirkooda qofka muwaadinka xaq buu u leeyahay waxbarashada dhaqanka iyo afka xaqa helidda waa qodobo tiro badan oo hadday noqoto laftirkeedu dood kaliya u baahan laakiin hal akhriyo qofkii raba waa chapter 2 ama cutubka labaad oo ka bilaabmaya qodobka 10aad ilaa qodobka 41aad si faahfaahsan dastuurka wuxuu uga hadlayaa xuquuqda aadanaha iyo qofka xuquuqda uu leeyahay kan Jubbaland ay state-ka hadda u nimaadno isna waa la mid chapterka labaad xuquuqda waxa aad loo ilaalinayaa xataa dastuurka markii la gelinayay cutubka labaad baa laga dhigay cutubka koowaad badana waxa looga hadlaa waa astaanta dawladnimada iyo calanka iyo magaca ay qaadanaysa looga hadlaa laakiin cutubka labaad baa la geeyay xuquuqda oo laga hormariyay awoodihii dhanaa ee dawladda shaqooyinkii dawladda wixii la qaban lahaa gudiyadii kulli waxa laga hormariyay xuquuqda uu qofku leeyahay waxaana loogu talagalay in la baro muwaadinka xuquuqda aad leeyahay si aanan ama madax ha noqoto ama cid kale noqoto xuquuqda lagaaga dhicin for example doorasho hadda ku jirna qof kasta wuxuu xaq u leeyahay u lahaa inuu doorashada ka qayb galo oo aan loo diidin sidoo kale xaq wuxuu u leeyahay qof kasta inuu isagu soo sharaxi karo shuruud buu ku xirayaa dastuurku for example waxa weeye qofka wax dooranayo kala da'di qaangaarka inuu gaaro ayaa wax lagu xirayaa ilmo wax ma dooran karo qofka la dooranayo laftirkiisa baarlamaanka kala 25 sano jir inuu yahay madaxweynihii inuu 40 sano jir yahay markii shuruudda dastuurku uu ku reebay waxa weeye uu dajiyay laga reebo qofka si kale oo loogu reebi kara ma jiro laakiin waxyaabo badan hadda waxa dhacda si xadguduba in dadka looga reebo muwaadiniinta ama inay tartamaan ama inay iyagu wax doortaan marka waxa la inoo barayaa xuquuqda aan leenahay ee dastuurka ku qoran ama diinta ku qoran waa inaanan xuquuqdeena waliga hadeen aamino in xuquuqdeena ay cid kale inoo hayso waxa noqonayna la haysanaya marka waa inaan fahanaa xaqa aan leenahay si aan ugu doodno inaana xaqeena cidna aan naga dhicin waatay aad baad u mahadsantahay ustaad cabdalla oo runtii aan isdhigi karno aad baad ugu dheeratay oo u faahfaahisay waan ka mahadcelinaa faahfaahinta ballaaran runtiina siduu ka dhawaajiyay ustaadka wax fadhi lagu soo koobi karo ma aha waxaan rabaa in aan ku imaado ustaad Cabdiwahaab waxaa laga yaabaa in waxyaabo qaar aan aad ugu sii dheeranno haddii aan dhahno laakiin waxaan rabaa inaan soo koobno isdul taagno waxay kale yihiin in wax inoo dejisan oo inoo qoran oo dastuur aan ku dhaqmayno oo meel inoo yaallo iyo in dastuurka la dhaqan geliyo waa laba shay oo runtii kala duwan waxaan rabnaa in bal guud mar kooban aad inaga siiso xaaladda xuquuqul insaanka ee dalka Soomaaliya aynu ku noolahay sida looga dhaqan geliyo xuquuqda aadanaha bismillaahir rahmaanir rahiim horta xuquuqul insaanka Soomaaliya hadda uu soo ficnaanayaa sidii hore maaha because waagii hore burbaa jiray dawladda ma jirin marka dawladuna waa ilaaliyaha koobaad ee xuquuqul insaanka iyo dastuurka iyo qaanuunku waa ilaaliyaha koobaad ee xuquuqda aadamaha ilaaliya marka meesha hadii dawladdu jirin xuquuqul insaan ma lama ilaalinayo ka dhigan tahay lama ilaalinayo dadka inuu dad islaam nahay oo muxuu islaamku marba ina farayo in qof waxad ku bil la dulmiin dulmigu xaraan yahay qofku xuquuqdiisa in la qaato xaraam yahay haddana maxaa caamka generalka waxaa ilaalisaa dawladda ilaalisa xuquuqul insaanka iyo muxuu heshiiska bulshada la dhigtay in dawladdu ay fuliso ilaaliso haddana soo laabto xaaladda xuquuqul insaan ee Soomaaliya muxuu ahaa fadhigii u dambeeyay muxuu ahaa golaha xuquuqul insaanka soo saaray Soomaaliya wuxuu soo jeediyay 273 may ahayd saas qiyaasaya iyo soo jeediyay muxuu ahaa marka Soomaaliya hadda waxyaalaha waxay qortay heshiisyo badan baa la qoray oo muxuu ahaa sharciyo badan baa la qoray sharciyo badan oo ilaa muxuu ahaa la dhaqan geliyo sida heshiisyada carruurta ka haweenka ka naafada yani wax badan baa la qoray waxaas oo dhan waxay ku tusinaysaa dawladnimadii oo muxuu ahaa soo kaban haysa dawladda soo kabatay xuquuqsaanka baa la ilaalinayaa hay'adihii dhan ee muwaasasada cadliga ee garsoorkii oo kale xeelaalintii wixii dhan baa ya dhismaya marka hadii ay dhismaan ku qaasana waxa noqonaysa in xuquuqsaanka la ilaaliyo oo qofkii uu muxuu ahaa haduu doorasho tahay haduu inuu ganacsado yahay haduu tacliin tahay haday caafimaad tahay in wixii xuquuqdii uu lahaa ee asaasiga inuu helo ay noqonaysa marka xuquuqda Soomaaliya ee xilligan aad buu fiican tahay
for example Kismaayo joogna Kismaayo aad bay u fiican tahay xuquuqdeedu wax muxuu ah hadii qof uu maanta wax sameeyo waa toos baa loo xidhayaa marka qof walba waa ku ganacsanayaa وحقوقيسي أساسية دورشة بس عطا وحبرشة بس في عنو صعطا عافمات كي جوبي عافمات كاسي في عنو صعطا هو سوق بشوف في عوضة بركة حقوق الإنسان قد بي وفي عن تهيب الأوران كذا سومالي ولو هل كله تبين ولي سوق قارن ودي الدول دمد واحد بدري نقد نبيه هاي هو سوق بشوف ده إنه صعطا هذا محاولة كراوي في عن حقوق الإنسان سومالي هذا مال في عم ببنسها بقى شرعية بدن أو شرعية حقوق الإنسان كله إلى لها ولا قري أو لنقل محاولة نقل كل هذا دميه هاي يا القري دولة أمريكا هذه كل دولة أي سواء كمان هيان مركز أنت هل كان لوسي درا وحلوسي ولا بقى عن تايم هذا مال في عمل مرينا وطي أدب ما تنتهين doodana qaybaheedii u dambeysay had muddo in aan soo gaadhnay inta aan soo xirnay waxaan rabaa ama doodana aan gunaanadeen in aan idin soo wareejiyo mikrofoonka wixii aad ku darsanaysan hadii su'aalo iyo ay jiraan Cabdullaahi class hadii mikrofoonka cid doonaysa ay jirto gacanta tagto mikrofoonkan u keenno doodana waan sii wadaynaa waxaan rabaa inta mikrofoonka la wareejinayo haddaad diyaar tihiin أنت ميكروفون كلا ورجينا ما يصدرني وحرب أستاذ إن أن إسدول تجنو وحاجرة جد صعد كوحلو يقانو دي ويست حليات كحقوق عالمي أما UPR process وحربنا إن بل أن إسدول تجنو وحيابها كسب حي جد صعد كأما هبرعس يتلوين كلوس وجدية دلكنا الصومالي سجارهان بل وحيابها أي دولتنا دوش أوريتي إن يفلني سوا كسب حي جد صعد كا aad baa u mahadsantahay geedi socodka caalamiga ah xuquuqul insaanka loo yaqaano afartii sano mar buu dhacaa adduunka oo loogu talagalay in dawladaha recommendation ama talooyin loogu soo jeediyo iyagana commitment ama waajibaad ay qaataan iyo obligations waxa loo yaqaano inay sameeyaan Soomaaliya burbur baa dhacay sida uu qaran Cabdiwahaab ka sheekeeyay marka hadda saddexdii markii ugu dambeeyay 2011 iyo hadda aan ku jirno 2021 ayaa warbixinadaas ama talooyinka Soomaaliya loo soo jeediyay tii ugu dambeysay 273 talooyin oo dhammaan ku saabsan xuquuqul insaanka ayaa loo soo jeediyay dawladda Soomaaliya dawladda Soomaaliya intii jiritaankeeda jirtay waxa jira heshiisyo badan oo caalami ah oo ay qayb ka tahay oo dawladda Soomaaliya ay saxiixday kuwa badan sidee tahay bay ku qaadatay kuwa badanna reservation waxa loo yaqaan ama qodobada qaar mooy inta kale way qaadatay inaga dastuurkeena Soomaaliya qodobka labaad wuxuu qabaa shariicada islaamku waa meesha ugu sarreysa ama masdarka ugu sarreysa waxa weeye sharci dejinta dawladda Soomaaliya marka dawladda Soomaaliya ma qaadan karto sharci ka soo horjeeda shariicada islaamka saadaradeed heshiisyada caalamiga tira badan ee dawladda Soomaaliya soo qaado kulli dawladuhu waxay ku fiiriyaan miisaanka dastuurkiisa iyo diinta ay haysato marka laftirkeeda heshiisyada caalamiga ee la soo qaado dawladda Soomaaliya iyadoo qarar badan ku fiirisay hadda baaqan caalamiga laftirkiisa aan fiirino xuquuqul insaanka qodobo waxa jira ay dawladaha islaamku reservation ama taxafud waxa loo yaqaan ka sameeyaan xorriyadda diinta kala kamid qofku diintu karo iska qaadan kara dastuurkeena Soomaaliyana waxa ku qoran diin aan ahayn diinta islaamka lagu ma faafin karo dhaxda dawladda Soomaaliya arrinkaas inaga aaminsanahay sidoo kale heshiisyo badan oo hadda waxa jira waad ka warqabteen waagi dhaweed sharcigii biilkii loo yaqaanay gender biilka ama loo yaqaan markii heshiiskii siidaw la yiri hal lagu soo daro doodii ka dhalatay Soomaaliya oo dhan ilaa culimadii isqabsatay sababta ah heshiiskaas siidaw qodobo badan oo waxa jira ku jira oo shariicada islaamka soo horjeeda marka dawladeena Soomaaliya heshiisyo badan oo caalami ah oo shariicada waafaqayna way qaadatay kuwa badanna waxa weeye qodobadii bay ka laabatay oo waxa weeye ama ka taxafuday qodobo badan oo tira badan kuwa badan oo kalena wali oo u dhameeyeen heshiisyadaas marka waa loo soo jeediyay sidoo kale istiidada Soomaaliya ama federal ha noqoto ama dawlad goboleedka ha noqdo sharciyo badan bay ansixiyeen hadda federaalku waxay wadaan shuruucdii ku saabsan shuruuc fara badan oo xuquuqul insaan ku saabsan ayay wadaan waxa kamida sharciga naafada oo kale gudigii waa la sameeyay naafada oo kale waa la sameeyay oo hadda naafada oo kale waxay leeyihiin gudi gooni ayay leeyihiin laakiin gudigii hadda xuquuqul insaanka kale sharcigi waa la waxeeyay laakiin Human Rights Commission ki Soomaaliya kale lama sameeynin
khilaafaad siyaasadeed darteed ama hawlo kale darteed laakiin lama samaynin Jubbaland oo kale hadda wasaaradda haweenku sharciyay wadaa sharciga FGM to kale culimada xataa kala tashanaysay sharciga gudniinka fircooniga sidoo kale iyo sharciyadii kale ee ku saabsan hawlahaas haddii la rabo marka in xuquuqul insaanka la xoojiyo dawladda Soomaaliya marka laga hadlayo waa in la xoojiyaa institutionada ku saabsaneed institutionada maxaa kamida institutionada cadaaladda hadda waxaan ka hadlayno xuquuqdan aan ka hadlayno ee 40 gaaraya ama ka badan gaaraya haddii lagu xadgudbo soo in la helo maaha cidii lagu kala bixi lahaa oo ah laamihi cadaaladda booliiskii garsoorkii qaybihiisa kala duwan maxkamadihii xeer ilaalintii waa in la xoojiyaa wali maamulada Soomaalida iyo dawladda Soomaaliya ugu weyn tahay may gaarin in la helo maamulkii cadaaladeed oo madax banaana oo awoodiisii lahaa oo 100% shaqada suuta u qaban lahaa garsoor hufan oo madax banaan hadii dalku helo budgetkiisii leh miisaaniyadiisii leh xuquuqdiisii leh waxa suurtagelaya in xuquuqda la helo dadku inay sinaadaan maxaa keenaya markii madaxdu iyo shacabku ay u sinmaan maxkamadda horteeda cadaaladdu way imaanaysaa xuquuqul insaankuna way imaanayaan laakiin hadda corruption bayna ka hadlaynaa doorashada Soomaaliya corruption ka see lagu la dagaalami karaa waa in la helaa laamihii cadaaladda ee dadkii kala saari lahaa waa in la helaa waa in la xoojiyaa gudiyada xuquuqul insaanka Jubbaland oo kale ha noqoto state-ka kale ama federaalka ha noqoto waa in Human Rights Commission si dastuurka Jubbaland uu sheegayo dastuurka federaalkana uu sheegayo Human Rights Commissionadii waa in la sameeyaa waxa way si ay warbixinada markaas ugu soo gudbiyaan laamihii dabagalkii sameeyaan hadda baarlamaanku inuu gudi waa leenahay wasaaradda haweenka waa leenahay iyo xuquuqul insaanka sidoo kale la gudigii xuquuqul insaanka waa in helaa ka madax banaana laamahaas oo kale heer federaalna sidoo kale waa in la helaa oo la sameeyaa Soomaaliya sida aan sheegnay shuruucda caalamiga ee xuquuqda ama ha noqdo madaniga ha noqoto ama siyaasiga ha noqoto ama dhaqaalaha ha noqoto badankood in badan oo kamida dawladda Soomaaliya waa ansixisay sida uu laakiin Yaxya Yiiraan ku soo gabagabeynayo shaygu inuu jiriyo in la fuliyo laba kala tahay fulintu waxay u baahan tahay in hay'adihii fulin lahaa la xoojiyo ayaa loo baahan yahay billahi tawfiiq Ustaad Cabdihaab hadii aad wax ku dareyso aan ku soo wareejiyo inta aanan u gudbin hadii jiraan wax ku dareyso waqti hadda ma bismillaahir rahmaanir rahiim wax badan ku sidarayo xaaladda xuquuqul insaanka dalkeenu insaan sheegay wax badan baa ka dhiman soo yahay sheegay yacnaha wixii la qoray iyo fulintiisa waa laba kala qaybood wax badan baa la qoray inta hadda dawladdeenu ay ku meel gaarka ahayd iyo inta hadda federaalka la qaatay iyo inta maamulgoboleedyada la sameeyay wax badan baa la qoray laakiin still waxa dhiman wax badan baa dhiman oo ay u sameeyeen kasta oo una jirin muxuu ahaa wax alla wax la yiraahdo sabab kale oo xaqiisa ku waayay ay jirin cadaaladda la xoojiyo cadaaladda hadii la xoojiyo qof walba mashi uu cadaaladda ilaa dadkii oo dhan ay u sameeyeen iyadoo loo kala eegaynin qofka muxuu ahaa midabkiisa iyo muxuu ahaa inuu jinsiga lab iyo dhadig yahay qofku uu helayo marka taas la rabaa in muxuu la xoojiyo waatay aad bay u mahadsan yihiin qareenada waxaan soo gaarnay xilligii aan idinka qayb galin lahayn doodeena waxaan rabnaa in doodeena ay ama talooyinka ama su'aalaha ay ku koobnaadaan mowduucan maanta diiradda saarina xuquuqul insaanka ah gaar ahaan haddii aad wax ka dhahaysaan mowduuca sanadkan ee sinaanta waxaan ka hadalnay xuquuqda ku qoran dastuurka federaalka iyo dowlad goboleedka iyo si guudba geedi socodka diiwaangelin xilliyeedka ee xuquuqda aadanaha haddii intaas talooyin ama su'aalo ku saabsan aad haysataan ruuxii waxaan siinaynaa daqiiqad iyo badh waxaan codsanaynaa aad loo soo koobo waqtiga oo kooban daraadiis mikrofoonka inoo wareejiya Cabdullaahi iyo Yaxya bismillaah alxamdulillaah salaatu wasalaamu calaa sayyidina Muhammad wa calaa aalihi wa sahbihi awalan waxaan u xidhnayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo rasuulkiisa rasuulkiisa waa nolosha qulubka marka waxaan mahadcelinayaa guddiga maamulka qaranada iyo dadweynaha barnaamijka kasoo qaybgalayaasha oo la fadhiya saxaafadda nala jooga haddaan u gabagabanaashayda waqtigoodhagu iyo awgii maqabiyo maadaama maanta halkan u joogno axdiga qaabeelyada xuquuqda aadanaha oo ay Soomaaliya qayb ka tahay dib-u-eegsiisa sanadaha ah sidaa ognahay xuquuqda asaasiga ee ruuxa uu leeyahay afartan ayaa asaas u ah xorriyad inuu shaqsigu xornimo tabashooyinkiisa iyo waxyaabuhu qabo uu gudbiyo
حرية الأمور برا أما إنه كسبوا وتقعوا من الحرية هي إنه حركة أو بغلت إنه هذا هي عشان يدل إنه مثلا حركة أو الدنيا كبرت هي غير كمان كصوماليا دول صوماليا هي دكتورة العالمية نوع غير وحصل على أساس إن الصومالية وتكيفيس لغاية الأجانب أما الذي له يعني حلا حقوق ذي نسبات تبدي أما إني بيهين المواطنين الصوماليين بيحقق maka masuk pernah dari kalian utama lah mudah ada maka masuk ke video kalau masuk dan maka hasil ini malah bayar tablet oh ada yang saya kau ini naikkan juga kita belum ini anda tidak Somalia yang muatnya kau di asas kaitan dengan yang muatnya ini kan saya nolak itu satu kebiasaan saya aad baad mahadsantahay su-aashaan jawaabteeda qaadanaynaa okay aad baad mahadsantiin su-aasha maxamed waxay ahayd in ay jiraan ama ay soo tarayaan dhacdooyinka muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu duudsiyo xaqooda muwaadinimo ay u leeyihiin in ay noqdaan muwaadiniin Soomaaliyeed bal inoo iftiimi qodobkaas ustaad Cabdiwahaab noo ku imanaynaa aad baa u mahadsan tahay UBR-ka ama warbixin sanadeedka hadda ugu dambeeyay ama 4 sano ugu dambeeyay ee UN-ka Soomaaliya ama xuquuqul insaanka loo soo jeedinayay qodobada focuska la saaray waxa kamid ah reduction of statelessness waxa loo yaqaano in hoos loo dhigo dadkan aan dawladda lahayn adduunka dad fara badan waxa jira biduun loo yaqaano ama aan dawlad lahayn sababta su'aalo badan baa waxa ka timaada citizenship-ka markii laga hadlayo dawladuhu dhowr bay u kala baxaan sidee jinsiyadda lagu helaa qaar baa waxa ay aaminsan yihiin in cirqi lagu helo ama dhalasho aabaha iyo waxa weeye awowga iyo meesha sii socota qaar dhalasho ay aaminsan yihiin oo haddaad maanta de Mareykan ku dhalato waxa weeye qof muwaadin Mareykan ah tahay Soomaaliya sharciga citizenship-ka doodo badan baa hadda ka jira waa ka warqabtaan oo ah Soomaaliya ah laftirkeeda waa su'aalo badan oo la isweydiinayo ma qofkii Soomaaliya ku dhashaa ma qofkii aabihi Soomaaliya hayba mise qofkii hooyadii Soomaali tahayba sharciga citizenship-ka Soomaaliya 1962 baa la ansixiyay Soomaaligu u dhalasho Soomaalidu waxay tiraahdaa waa taqaanaa ka dhalasho iyo dhalasho dhahan waa taqaanaa sharciga Soomaaligu wuxuu aaminsan yahay qofkii aabihiis uu Soomaali ahaa ama Soomaali cirqiga Soomaaliya ka soo jeeday qofkaas Soomaali ah su'aalo badan baa maato ah hadii gabar Soomaaliyeed ay dhasho ka waran wiil aynu Soomaalida ayna u aqoonay for example wiil Carabi guursatay ama wiil kale Afrikaan ay guursatay ama wiil cadaan wiilkaas Soomaali ma noqonaya maadaama gabar Soomaaliyeed dhashay waa su'aal laakiin hadii ninka Soomaaliga uu wiil dhalo isagu ninka Soomaaliga haduu gabar Pakistaaniyada guursado oo dhalo ilmo Soomaaliya wiil iyo gabarba u dhalo anaaba Soomaali si yariba ilmuhu dhalo wiil iyo gabarba macna Soomaali uu iska noqon inagu reerka raacinayna Sooma waa su'aalaha doodaha u baahan laakiin generally qofka shuruucda dalka ku xiran tahay laakiin qofka muwaadinka ah nationality waxa loo yaqaan ama jinsiyadu waa xuquuqda ay aad u adag tahay qofka in laga qaato sababta marka hore way adag tahay qofka in lagu helo ciyaar Soomaalida hadda waa aateen badan tahriibe ee Yurub iyo Mareykan kale sida ay ku heleen nationality-ga de marar badan waxa la amraa Soomaaliya inay ku dhaartaan Soomaha boqorada Ingiriiska iyo boqoradii meelaha ay maraan sababta dhaqankii ay bartaan qofka goorma nationality la siinaya markii la hubsado waxa weeye walaagiisa ama loyalty uu qofku wadanka uu joogo uu hayo inaga jinsiga Soomaaligu jinsi cajiib ah nahay waxaynu aaminsanahay in Soomaalinimo uu lagu heli karo qofka Soomaaliga meeshuu rabo adduunka ha ku dhasho hadii aabihiis ama nasabkiisa uu Soomaaliya galo waa Soomaali Mareykan ha ku dhasho hadda Soomaalidu waa la wada qaxay madaxda Soomaalida maanta ugu badan ciyaalkooda kulli dibadaha jiraan ma waxa leenahay Soomaali ma kuwa kale ee dariska Soomaaliya dawladahan hadda lagu daray Kenya ama Ethiopia ha noqdaan ama Djibouti ha noqdaan Soomaali way
aslonga as Soomaali uu cirqiga Soomaaliga sharciga Soomaaliga uu ogol yahayna qof Soomaali ah cid u diidi karta xaqiisa muwaadinimo ma jirto jinsiyada shayga loo yaqaano waa xuquuqda madaxweynena kama qaadi karo wasiirna kama qaadi karo baarlamaanna kama qaadi karo si kooban dastuurku ama qodobada sharcigu uu hadla qofka markii laga qaaday hadii khiyaanada wax treasonka loo yaqaan oo aad u kooban mooyee qofka xaqiisa muwaadinimo qofku xad gudbi kara ma jiro lagumana xad gudbi kara waana xuquuqda asalka ah ee dastuurka iyo shuruucdu ay ka hadlayaan ee ah muwaadinimada qofku inuu dalkan u dhashay qof ka taaban kara ma jiro qofkii ku xad gudbana xaq wuxuu leeyahay qofkaas in isaga laftirkiisa maxkamadayn la soo hor istaajiyo oo la maxkamadeeyo Soomaaliduna hadda sidan waxay aaminsan yihiin inay sidan ugu fiican tahay jinsiga Soomaaliya qof kastoo ku nisab sheegta inuu Soomaali yahay sidaas ayayna Soomaalidu ku qanacsan yihiin billahi tawfiiq aad baad u mahadsantahay Ustaad Cabdullaahi waan soo xidhnaa doodeena waxaan rabaa in aan haddii su'aal ay jirto su'aal baan qaadanaynaa waxaan rabaa in aan Ustaad Cabdiwahaab runtii doodan uu ka dhawaajiyay walaalkan Maxamed oo inoo faahiyay Ustaad Cabdullaahi waxa laga yaabaa in ay salka la gasho waxyaabo ka baxsan xuquuqda aadanaha horeyna waxa uu carabka ugu dhuftay in ay jiraan qodobo aan la isku waafaqsanin oo ku jira baaqa caalamiga ah xuquuqda aadanaha sidee marka waxay dhalinaysaa dood ah sidee la isku waafajinayaa dhaqamada iyo diimaha iyo baaqan xuquuqda aadanaha si loo helo wax lagu midaysan yahay oo xuquuqda aadanaha loo yaqaan oo cid walba ay ku dhaqmi karto biyo ka dhibcaan ay tahay bismillaahir rahmaanir rahiim waqtiga gaaban haddaan toos su'aasha u galay weydiiyay yahay waxyaalaha la isku waafaqsan yahay baaqa caalamiga ah see la isku waafajin karaa wadamada kale iyo inagii iyo see la isku waafajin karaa saa la isku waafajin karaa waxaa weeye su'aasha kaaban waa wadanka diinta oo haysta because haddii ay ku qoran tahay muxuu ahaa axdigii heshiiskii la heshiinaha ay ku qoran tahay dad muxuu ahaa xorriyadda diin xorriyadda yacni waxa ku qoran tahay muxuu ahaa inaga mar walba diinteena wixii khilaafsan waa iska tuuraynaa mar walba waxa ku basic noo ah oo asal noo ah diinta wixii khilaafsan waa laga tagayaa wax kasto sidii hadda waa dhaweyd dhacday culimada Soomaaliyeed ay ka qayliyeen oo dawladda Soomaaliya qaadan oo muxuu ahaa ciyaalka heshiisyadii ahaa muxuu ahaa heshiiska ahaayo muxuu ahaa oo ittifaaqiye ahayd ittifaaqiyada siyaasiyiin dhaliilado oo ku qoran muxuu ahaa qofka diinta qaadan karo oo la diido inuu diiday marka inaga mar walba waxa asal u ah saldhig u ah in muxuu ahaa qofku diinta u haysto yaa muxuu ahaa heshiiska la qaadanayo xuquuqda muxuu ahaa lagu dabaqayo aad marka waxa jawaabto kooban waa in priority umad walba wixii awliyaad u leh ay hormariso aad u maatanta hadii ay jirto su'aal kale aan aad inaga u soo koobayna waqtiga dartii magacaagan inoogu bilow إنسان قالوا إلى وما إلى أنا أبي جبتها وقت الصومالي مسوي جل جبتها هذه سيد اسمه ضواقع وبها عافماتها مركي أنا وقت أي سكول أذكر المشهد أما عافمات أذكرته وقت أبي جبتها لما إتخاذيو أما كل الفوق يسلو أما وحيد أنا الفوق يسلو قبضنا مسوي جهلو ووضعها كم هاي بجنت هاي كل نوع هاي وحاط هاي رئيس روماني قف أريجو كان وحلا المقام وحنا وقت يسمينا مركي يميز عفما نمر السكول وحلا المقام مركا شيكلا ثنا بوتها مركي أنا نيسون magacaaga inoo raaci aad baad u mahadsantahay Faadumo Ustaad Cabdiwahaab waxaan ku siin su'aasha Faadumo waxa laga yaabaa in ay salka la galayso xuquuqda aadanaha aan ka hadlayno yaa xaq u leh horta dawladda dhaqan gelinaysa waxaan sheegnay inay yihiin xuquuqda aadanaha oo shakhsi walba oo binaadam ah uu leeyahay marka ma dawladda waxay ilaalinaysaa xuquuqda aadanaha oo muwaadiniinteeda kaliya mise waxay ilaalinaysaa xuquuqda shakhsi walba oo ku nasab sheegta aadan بسم الله الرحمن الرحيم واش فضل أدب ما حصلت هاي هرتا وحاجة الشرع هشيس اللي هذا هشيس كي علىها ها فيجوج من لا جيت
macnaha oo qofku wuxuu ah wadanka oo dhan jinsiyad kala haystay oo jinsiyad kala yimaado heshiis laga heshiiyo la qaadan dawladda international lagu ku qoran oo waxa jira muxuu ahaa in la ilaaliyo ah oo qofka hadduu wadanka kale ka soo qaxo oo soo qaxo in muxuu ahaa la siiyo wax cuno meel uu ku noolaado la dejiyo yu xaq u leeyahay marka heshiiska iyadoo ka dilaaqayna oo ka dhaqaaqayna heshiiska lagu heshiiyay ee qaanuun dawliga ee muxuu dadka barakacayaasha ah ama dadka laajiinta ah ee refujiga ah yani qofkaas wuxuu xaq u leeyahay inuu meel ku noolaado helo waxbarasho helo caafimaad helo yaa adduun ku heshiiyeen qofkaas soo carray wadankiisii dhibaatada ka soo carray marka waxaa farqiga u kala duwan heshiiskaas ee adduunka qortay iyo sida dhaqangelintiisa wadamada Afrikaanku muxuu kuma dhaqmayaan caalami wadamada dunida saddexaad kuma dhaqmayaan qofkii waxa iska midabta koorba iska jira inuu xuquuqdiisa meel laga dhacay iska jira in la iska xidhaa iska dhacaysa marka muxuu ahaa wadamada muxuu Afrikaanka waxa ka jirta waxyaalo badan dhibaatooyin badan waxa dhanka xuquuqdiisa ka dhaca وتأد بدو ما تنتهي وانسو حيرنا وساد شرعي قن عبد الله وحن ربا إن قضب قدام بيا دول تكتو فرنتها قدام بيا سنة نور عيسو وحا كده وجسي وراشان فاضمو قريقان كانوا كرة عين أي شيران حد جذوبيو كده حقوق ذا ذنها دلك دي بدي سيدل كجوده سواها كده عن وحن ربنا إن دو كسوق بقلاش دو ذي عشان بأن لو ذاقنو سيدا لو قلت تعالي كره هدي روح حقوق لو حد جذوبيو رعاني حقوق ذا فرنتها قدام بيا سنة نور عين aad baa u mahadsantahay sida aan sheegnay laga bilaabay state-ka Jubbaland ay leedahay qofku xuquuq buu leeyahay federaalka markii la gaaro qofku dastuurka federaalka sheegay xuquuq buu leeyahay igad bariga Afrika Soomaaliya waxay ka tirsan tahay ama African Union sii soco jaamacadii Carabta wadamadii Islaamka sii soco ilaa qaramada midowga meesha lagu dhamaan heshiisyadaas caalamiga waxay sheegayaan insaanka xuquuqdiisa bini'aadanka in la ilaaliyo oo muhiim tahay mechanism tira badan baa marka loo dejiyay sidii loo ilaaliyo oo ah hay'ado lagu talagalay inay ilaaliyaan oo ay ugu horeeyaan hay'adihii cadaaladda iyo constitutionskii ama dasaatiirtii dalalkaas ay leeyihiin qofku haddii uu ka cabanayo dee marba meesha uu joogay ku xiran tahay hadduu heer state ku cabaranayo institutionadii state wuxuu aadaya state-ka hadduu heer qarankii waxa weeye ka cabanayo inay lagu heer gaarsiisan qarankii institutionadii bay noqonayaan heer gobol haddii ay noqoto African Union ko kala maxkamado iyo system lagu kala baxo leeyahay UN-ku waxay leeyihiin qaab lagu kala baxo ay laftirkeedu leeyihiin oo institutionaas marka inaga gabagabadii Soomaaliya oo kale haddii aan rabno inaan xoojino xuquuqul insaanka waxaan u baahanahay political stability Soomaaliya horta xasilooni guud bay dalka u baahantay markii xasiloonida dalka la helo ayaa waxa suurtagali kara inay institutionadii shaqeynayay ay ka shaqeeyaan xuquuqul insaanka oo dhameystiran dastuurka Soomaaliya hadda waxaan diraa ku meel gaar waxa loo baahan yahay laftirkiisa in aftidii bulshada la gaarsiiyo oo adaptationkii la qaado sidoo kale waxa loo baahan yahay sida horeyba u sheegay gudiyadii xuquuqul insaanka institutionadii sida wasaaradihii ku lahaa wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka kale in la xoojiyo laamihii cadaaladda in la xoojiyo dhammaan kuwaas oo dhan waxay iska kaashanayaan markii la helo in qofka muwaadinka uu xuquuqdiisii uu u helo sida u qornayd oo u dhameystiran ay noqoto adduunka meel kasta oo la joogo ama galbeed ha noqoto dawladaha maanta sheegay inay hormareen ama kuwa la yiraahdo dib ay u dhaceen kulli xadgudubyo bini'aadan baa dhaca oo qofka xuquuqdiisa lagu xadgudbo Mareykan iyo Yurub baa maanta inaga badan dadka sida loogu xadgudbo laftirkooda ama muslimiin ha noqdaan dadka minority la yiraahdo ha noqdaan Soomaaliya laftirkeeda oo dadka minority aad iyo aad bay waxyaabaha xadgudubyo talooyinka loo jeedina Soomaaliya way kamid ahayd xuquuq inay leeyihiin dadka minority u naqaano inaga meel fog baan geynay dadkuna ay siman yihiin dadku inay siman yihiin sanadka theme-ka la qaatay ama loogada la qaat sanadka waxa weey dadku inay siman yihiin cid kala sarreysa ma jirto dadku dhan way siman yihiin shuruucduna way cadeynayaan hay'adihii kala saar lahaana way cad yihiin ee waxa u baahan yihiin oo kaliya in la xoojiyo oo awoodoodii la siiyo insha Allah ilaahay dalkan inoo xasiliyo billahi tawfiiq وتهي دودنا قلبت إنتاس أي نوع اكتهاي وحرونتي أمهات علنيا قريقنا ذا بانل كإلف فديا أستاذ عبد الله عبد القادر قانوني يو عبد الوهاب مولد سراد ودودنا رونتي قلبت عن أقون ككور سنة سلاهي وعي قلن إذن كو أكسو قيب قلياش وقتي نقروح بدن النص هوري يداودياش نقلص وذا شاشدها تلفزيون ذا كردون يبو قبرها بالشدة يجانا مهات جارة أيان هل كان وقع لنا رونتي وحابر الجن مضان إن حقوق ذا أنها مركان كهاد لأنه لقيا وإن وح قلاد
dadka ay u qaataan laakiin waxaan ka hadlayno waa xaqaad adiga leedahay iyo walaalka ku ag fadhiya xaqa uu leeyahay waxaana ka bilaabataa in ruux walba uu ixtiraamo walaalkii marka waa waajib in waa saaran in ruux walba walaalkii ixtiraamo sinaanta oo ah qodobka dooda ama qodobka thimka u ah xuska sanadkan maalinka caalamiga ee xuquuqul aadanaha aynu ka tashano runtiina waa waajib diini ah doodana intaas ayaan ku soo afmeeraynaa aad ayaad u mahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh